حسن عادي هذا وما صنتهاي وسؤال مهمة والرب الشعب كصوماليين لا يفتيميو شنط قلها سرة والسوبد بدلين مركز دمبنا أيجا دونت إسكت توري قاركود مركود كوباد وحكم باللعبين محمد سياد بري محمد علي سمطر حسين كل مية أفرح إسماعيل على بكر يا أحمد صليبان عبد الله الله يغاد دفلة سيكون بالوضعين وحوها أن مركز هوري محمد سياد بري مركو ما يشغب صدي كيوغين وكادك تغورشال جنال غورشال أتو كتوري أو حري غورشال غورت قوي يهدا مغشي إيه كان عادي جنال عينان شو كسي حيقا قلنا غضي كيوغين عينان شو أتو كتوري وابل توقت أساقا واتوقتين وحا مركا أوسمي دكرتب حويني أولي هاي وحا كيوغين كوبادي أح حسين كل مية كيوغين كلابادنا وحا إيه أمهام على سمطر todobaatan iyo saddexdi ayaa digreed ta kala soo baxday oo lagu nasaqay waxaas wuxuu yiri waxa ku xigeen koobaad hadda wixii ka dambay ii noqonayo maxamed cali samatar ku xigeen labaad xuseen kulmiye saas ay isugu xigeen ismaaciil abakar ka dib dafle marka ilaa uu ka baxo cali samatar ninka practically asaga ku xiga ahaa inkastoo markii dambe wax kale la qaqaabiyay gudoomiyaha baarlamaan iyo wax la sameeyo loo yiri hadii wax gaaraan asaga gudoomiyaha baarlamaanka bedelay statement wixii ka dambay loo yiri markay saa wax u dhaceen ku sagaal boqol laba iyo siddeetanki waxaa la xiray oo la qabtay gurigiisa laga soo xiray loo daatay koofi casti ismaaciil cali abakar oo madaxweyne ku-xigeen ahaa ee shanta golaha sare ahaa waxaana lagu eedeeyey khiyaano qaran oo macnaheedu ahayd inuu caawinayay jabhadii SNM waabana caawinayay gacanay ku lahaayeen raggii meesha ku jiro dhan ee SNMta kasoo jeeday aad ay u gacansiinayeen SNM marka la xiray waxaa booskiisii galay oo bedelay axmed maxamuud faarax oo isagu isku reer ahaayeen marka shantii golaha sare saas ku buuxsameen gaygi kasaro jabhada guladaya gaygi kasaro gaygi na mantaba gacantan ku hayna marka xasanow golaha sare waxay u kala awood badnaayeen waxa ugu awood badnaa shantooda markii maxamed siyaad bar laga tago oo ninka ugu awood badan meesha ahaa waxaa ku soo xigay dafle iyo cali samatar dafle wuxuu ahaa ninka gabadhiisa qaba taliyaha sirdoonka dalku ahaa informationka iyo sirta waddanka dafle wuxuu access u lahaa dhegta maxamed siyaad barre ninka la dilayo iyo ninka la xirayo iyo kan la dalacsiinayo iyo kan la magacaabayo isagaa uga soo warramayay ninka uu rabo maxamed siyaad barre u damacsan yahay ninku qool la damacsan yahay iyo ninku qeyr la damacsan yahayba dafley ku xirnayd wuxuu u sheegay odaga odagana dalka wuxuu kusoo dhaqayay faylasha sirdoonka maadaama markiisu horeba sirdoon uu ahaa isaga marka ninka labaadna wuxuu ahaa cali samatar oo ahaa nin asaga niyad ahaan uu ka helo oo u qalbi qaboojiyo waayo wuxuu jecel yahay keliya u sheegaya nin maskaxdiisa qabsada u ahaa maxamed siyaad barre wuxuu raba keliya u sheega oo uu aada u aaminsan yahay marka wuxuu ku yiri ambasador nin ambasador ah ayuu wuxuu ku yiri oo buuggiisa ku qoray haddii laba wiilan lau yiri wiilashii ugu waaweyn xasan iyo xuseen haduu maxamed siyaad bare yidhahda adiga maada dhalin u aqbala yu yiri wuxuu yidhaho ma dhalin ka fogow waa ka fogaana yu yidhi anaga nin noocaas maxamed siyaad bare ilaa heerkaas uu guloday u ahaa oo dalca asna waxa uu dalcaad hayay iyo waxa uu hayo dhan uu ku shubay ilaa uu isagii iska sii saramariyey oo uu ka dhigay sareeyo guud ciidan sareeyo guud lagu noqdana soomaaliya ma laheen soomaaliya ciidankeeda south africa iyo nigeria iyo egypt lama mid ahayn masar ciidan yaraan lahayn anaga ciidan sareeyo guud yeelan kara maba lihinba iyo marshaal marka 1970 wuxuu ka dhigay sareeyo guud asoo gaashaan la dhexe ah gaashaan la sarmaba waa ka bootiyaba cornel 73 wuxuu ka dhigay sareeygaas documentyada dhan waa ku hayaa bulletin officialy bay ku jiraanba ay ku qoran yihiin 76 markii la aasaasay xisbiga hanta wadaagka caanka soomaaliyeed sareeyo guuduu ka dhigay 76 marka xuseen kulmeeye iyo ismaaciil cali abakar wax awood weyn ma lahayn iyo axmed maxamed faarax oo markii dambe ismaaciil bedelay laakiin ismaaciil wuxuu ahaa ninkii labaad ee kaalinta ugu weyn ka qaatay
in inqilaab la sameeyo oo dawladda la rido marka laga reebo salaad gabeere Ismaaciil Cabdi Bakar waha nin marka kacaankan la sheeganayo maalgashiga labaad ee ugu weyn ka geystu ahaa marka uu arkay dhibaatada jirto professor Bulxan ayaa buugiis ku soo qoray meesha iska qoomeen Ismaaciil Cabdi Bakar iyo Maxamed Siyaad Barre ee dafla meesha iska qabsadeen professor Bulxan ayuu uga waramay Ismaaciil Cabdi Bakar hadda ma hadlo waa diidaa meedii inuu la hadlo meel la hadlo anigaan laftirkayga Dubai aan ka wacay Dubai waagii aan buugga qorayay familkiisa ayaa in xariiriyay taleefankiisa waa la hadlay caadi ahaan uu wada sheekaysan laakiin waa diiday inuu wax warbixina oo arrintaa ku saabsan ka siiyo waxaan qiyaasaa consciouskiisa la diriroyo damiirkiisi waxaan uusan yeelay in aakhirka ay ku soo dhamaadeen wax dadkiisana cuno ummadina cuno marka meesha iska qabsadeen waxay ahayd uu yiri professor Bulxan maalin maalmaha ka mid a ayaa Ismaaciil Cabdi Bakar wuxuu u tegay dafle xafiiska dafle u tegay markuu tegay ayaa gabadhii xalweynta u ahayd waxay ku tiri bal waxay rasug dad buu kula jiraa qolka ee qolkan ku dhegan fariista qolka ku dhegana ayuu wuxuu ka maqlay waxa ka socda dafle uu sheegay dafle markaa wuxuu la hadlayaa laba nin oo Maxamed Siyaad Barre ku reer ah wuxuu ku leeyahay dalka adinkaanu idiin haynaa dowladnimadu adinka dowlad idinta haddaydaan difaacan karin yaa idiin daafacaya dowladnimada daafacda oo adkaysta oo saa yeela si qabiil ula hadlayaa Ismaaciilkii dhammaa oo wax ka dhaliyay waxaan wuu maqlay maalintaasa qabligu yiri professor Bulxan uu sii weydiiyey sanadka eed yirto haatan iyo lixdii inay taano malaynaa inuu yiri haatan lixdii abuugis the cane booga the cane ugu qoray markuu meeshaas maraysa Ismaaciilkii farisoonuhu jiitay haatan lixdii wax ka dambeeyba ilaa sideetan iyo labada laga xiray marka intaas waa dhamaatay meesha waa dhex taagan yahay laakiin mucaarad waay waa fahmi in meeshii qabiil ay noqotay iyo sistemkii inuu ku shaqeynayo qaab qabiil marka imow 91-dii su-aashaadii iyadana ay duwidiiso ah xaggee ku dambeeyeen 91-dii 91-dii waxay ku dambeeyeen dagaalku markuu dhowr maalmood socdo ilaa 4 maalmood camal markuu socdo waxaa ka cararay dalka oo ka baxay Muqdisho Maxamed Cali Samatar oo dhinaca Kismaayo aaday baabuur inta midna shidaal ku shubtay iyo raashin midna reerkiisii saartay midna ciidan saartay baxay ka cararay ma u dagaalamin Maxamed Siyaad Barre dagaalka xamar ka socdo lama gelin kaalina kama geysan waa ka baxay waa cararay markuu Kismaayo meelahaas sii marayo waxaa la sheegaa in baabuurtiisii jabhada SBM ay jidka u gashay oo ay xabadeeyeen gabar uu dhalnay ku dhaawaceen oo kaliya xabad ay ka geliyeen marka wuxuu galay Kenya Nairobi ilaa halkaas uu ka sii baxay buugga markaan qorayay General Maxamed Nuur Galaal wuxuu ii sheegay in intuu Nairobi joogay Maxamed Cali Samatar inuu marti u ahaa oo uu deganaa oo uu hooygiisa ku hayay safiirka Israa'iil u fadhiyay Nairobi marka waa fiicnaan lahayd haddii Israa'iiliyiintu ay fasaxayaan ama fasaxeenba 30 sano kadib feelashoodii sirta ahaa inaan ogaano waxay isu sheegeen hadduu meesha deganaa sida General Galaal ii sheegay markaasaa markay dhacday waxaa ku soo haray Axmed Maxamuud Faarax gurigiisa iska joogay Xuseen Kulmiye gurigiisa iska joogay daflena wuxuu ka mid ahaa dadkii wax la qaban qaabinayay intii xabada socotay 27 bari 30 December ka bilow 1990 ilaa 26-dii 1991 dadkii wax la qaban qaabinayay ku jiray ciidamada la qaban qaabiyay General Jaamac Maxamed Qaalib ayaana buugiisa si faahfaahsan ugu qoray inuu dafle iyo Morgan ba ahaayeen nimankii dagaalka qabiil u bedelay iyadoo jabhad iyo dowlad loo dirayo nimankii yaa reer hebel ahay yiri ciidan qabiil aruuriyay meelaha geegeeyay inay ahaayeen ciidamadii tiradoodii iyo waxbuu sheegay General Jaamac Maxamed Qaalib buugiisa inay meelaha ku kala aruuriyeen marka meeshaasay ku dambeeyeen Xuseen Kulmiye ku soo haray USCD waa soo agmartay waxa uma taaban ilaa wixii qabiil ay noqdeen dagaalkii qabiil isku bedelay markii dambana deeyay waa tan la sheego inuu shirarka USCD ka qayb galay Xuseen Kulmiye afrah inuu qabiil u laabtay Axmed Maxamuud Faaraxna deeyay meesha isaga soo baxay markii hore markii dambe isaga laftirkiisa dhex booday wixii awood badan uu lahaan laakiin markii Cumar Cabdi in adeerkii ah ra'iisul wasaare laga dhigay inuu sii joogay laakiin markii dambe isaga soo baxay marka meeshaas ku dambeeyeen marxaladii iyo xaaladii lagu jiray ayaa nin walba bedeshay halkuu asaga marxaladda ayaga ka bedeli lahaayeen ayagoo isticmaalaya khibradoodii ayagoo isticmaalaya xilalkii muhiimka ah ee dalka usoo qabteen meesha marxaladda lagu jiray ayaga hoggaamin lahaayeen oo ay xaaladdu wax ka bedeli lahaayeen marxaladii dhex boodeen qabiilkii waaskadii wasaqda ayay dhex dabaasheen aqligii iyo aqoontii iyo wixii gumaysiga xataa ay soo baranayeen iyo wixii military loo soo tababaray iyo kuwii booliis loo soo tababaray aakhirka uu ku soo afjarmay inuu qabiilkiisa dhex qabiil
مركان على سنة طرمة دي ودوقتها قبيل ما شان دوقتها في اجتماعين ترتيب تيسو ما شاء الله مركان ما شاء الله وصوك على أفجر